inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alla naxariistii jannaha ka waraabiyey yuusuf xuseen xasan oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil ayaa halkan oo xabaalaha magaalada berbere lagu aasay yuusuf ayaa ahaa ilaaladii khaaska ee barasaabka gobolka saaxil badiba barasaabadii soo maray gobolka saaxil allahow naxariistay yuusuf aaskiisa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada berbera culimaawdiin cawqaal ganacsato iyo dhallinyarada ku nool magaalada berbera dhammaantood iyo taliyaha booliiska ciidanka gobolka saaxil dhammaantood iyagoo hadalka iska daba qaatay ayay tacsi waxay u direen qoyskii qaraabadii iyo eheladii iyo ciidanka booliiska uu ka baxay yuusuf allahow naxariiste uu ka geeriyooday marxuum yuusuf waxaanu marag furaynaa waanu markhaati ka nahay marxuumkaasi inuu ahaa addoon ilaahay addoon sharaf badan addoon shaqada ku wanaagsan addoon aakhirada ku wanaagsan waxaanu ilaahay uga baraynaa aakhirainu jannadii firdowse sii geeyo waxaanu leenahay samir iman allah inaga siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ciidankii booliiska jamhuuriyadda somaliland ee uu ka dhintayba waxaanu ka tacsiyaynaynaa waanu ilaahay uga baraynaa samir iman allah inaga siiyo inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto qabrigana ha u nuuro waxaanu joognaa aaskii marxuum yuusuf xuseen xasan oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada xafiiska gobolka saaxil muddo 23 sannadood ah ee yuusuf dadkii yaqaanay waxay ku yaqaaneen nin cibaado badan afkaaban akhlaaq wanaagsan qof kasta oo yimaado xafiiska gobolka wuxuu markhaati ka ahaa yuusufin oo ahaa addoon wanaagsan shaqsi wanaagsan oo afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galay iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku ay ugu horreeyaan reerkiisii waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan reer somalilan oo dhan gaar ahaan gobolka saaxil waxaan gaar uga sii tacsiyadaynayaa saaxiibkay axmed naasir oo barasaabkii la joogay ahaa uu xalaytana gurigiisa ku geeriyooday ilaahay waxaan uga baraynaa naxariistii janno yuusuf wuxuu ahaa nin wanaagsan annagu ilaa 5 sannadood baanu soo wada shaqaynaynay runtii geeri naxdin leh ayay ahayd waxaan ka tacsideynayaa dhammaan ehelkiisii iyo qoyskii uu ka baxay iyo dhammaanba asxaabta ilaahay naxariistii janno ha waraabiyo ummadda intaa la eg baa isugu timi waa ahlu janno ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariistiisa firdowse ka waraabiyo samir iyo imaanna ka siiya dhammaan ehelkii asxaabtii waxaan gaar ahaan u tacsideynaynaa barasaabka gobolka saaxil oo uu ahaa bodhogaadhkiisii khaaska ahaa in badan kulan ahayn doontaa ilaahay baa lahaa ilaahay lahaa baa qaatay wuxuu ahaa qof muumina shaqsi wanaagsan bulshada ilaahay ka nabadgashay shaqadiisa qof ka cawdo waa suurtagal weeyaan askari buu ahaa laakiin muu ahayn qof bulshada ah reer berberaha ee muddooyinka badan la noolaa dhowr atagi sanoo dambeeyey wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala qof ehel cibaadaha oo sharaf badan ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo waxaan markhaati u furaynaa inuu qof muslimna muumin ahaa ilaahay horti waxaan markhaati ka furayaa inuu ahaa qof muslimna muumin ah oo ay afkiisa iyo gacantiisa bulshada ka nabad gasha kolley annaga wuxuu yahay shaqsi aad igu saameyn badan oo aanaan kolley maskaxayda aan ka yara ba'ay in badan inaa ilaahi raajicuun inaa lillahi wainaa ilaahi raajicuun maanta waxaanu joognaa xabaashi yuusuf yuusuf waxa uu ahaa nin qaran askari ciidanka qaran ka tirsan gaar ahaan booliiska nin ka tirsan buu ahaa gaar ahaan nin barasaabada qaabilsan buu ahaa runtii waxa uu ahaa nin shaqadiisa ka adag oo dhammaan barasaabadii ay wada garanayaan uu la soo shaqeeyey si gaara oo howlkarnimo ah oo wanaagsanna noola shaqayn jiray xalay toolana isaga oo shaqadii ku jira oo gurigayga jooga wadka u yimid ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannatul firdowse ka waraabiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka soomaalilana inuu ilaahay sabri iyo iimaan ka siiyo ilaahi wainnaa ilaahi raajicuun cadam allah ajrahum cadam allahu ajrahum marka maasha allah waxa weeyaan nin 40 qof ay ku tugadeen iyo ka badan oo masaajid lagu tugaaqliga waa nin nasiib la weeyaan nin nasiib la intaas heela markhaatiguna dadku waxay ka yihiin shaaad marka ninkaasi inuu nin wanaagsan ahaa anuu ilaa 7 sane ugu dambeeyaan si fiican u garanayaa marka ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu maaragtay jantul firdows inuu maaragtay ilgu waasiciyo waxaan u tacsideynaa marxuumka yuusuf aaskiisii maanta joogno
runtii yuusuf sida dadka ka wala warameen wuxuu ahaa nin shakhsiyaddiisa iyo duntiisuba aada u wanaagsan tahay wuxuu ahaa ahlu cibaada ilaahay waxaan uga baraynaa marxuumkaas inuu ilaahay u naxariisto waxaan ka tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo bari saaxiibka gobolka saaxil iyo ciidankii booliskaba inta waan ka tacsiyeynaa waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay ha u naxariisto asalaamu calaykum raxmaanraxiim waxaan joognaa tacsi tacsida waynu ducaynaynaa marxuumka yuusuf ilaahay ha u naxariisto qabrigana ilaahay ha ugu nuuro kolley su-aasha ilaahay ha u fududeeyo imika waxa weeye markhaati baynu nahay su-aasha qabriga lagu weydiinayaa ilaahay su-aalaha qabriga lagu weydiinaya ilaahay ha u fududeeyo ilaahayna subxaanahu watacaala dembidhaaf iyo maqfuro ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo asxaabtiisiina samiriyo iimaan ilaahayna ka siiyo subxaanahu watacaala nin wanaagsan buu ahaa qofka bini-aadanka waxa weeye waa markhaati jannada firdowsanaha ka waraabiyo waxaan markhaati ka nahay dhammaan yuusuf ilaahay u naxariistay inuu nin wanaagsan ahaa nin afgaaban ahaa nin akhlaaqad badan ahaa ilaahay maanta waxaan u barayeennaa jannada firdowse ilaahay inuu dembi dhaafo dhammaanteena inuu dembi dhaafo xamse axmed ciid wararka telefishinka caalamiga codka bariga afrika magaalo xeebeedka berbera